bal sahra kiima soo dhaweynayaa sahra habeen wanaagsan oo wanaagsan walaal soo dhawow wacan oo wanaagsan walaashi faadumo iyo waan dhowahay waxaan aad ugu faraxsanahay caawa mar labaad inaan shaashad ku kulanno ayaan ugu faraxsanahay aad ugu faraxsanahay walaal aad baad u mahadsan tahay dabcan heestii aad kuu macaaneyd ee kulankii kulankii noogu horreeyeen isugu nimiday xumaanta abaala-aanta xageed kala timid nacdiirka bal heestaasi adigoo nala wadaagaya nacdiirka talo kelmadda nacdiir maxay noqonaysaa horta markii heesta lay dhibay faadumo wax saa usii weyn iguma yahaynin de man laakiin imaka markii aan qaaday kadib waxaaba la moodaaba wixii qalbigayga ku jiray iyo heestaba inay iswaafaqeen ay iswaafaqeenba markaa nacdir waa qof ku diirnacay oo ku dhibsanaya markaa hadalka unbaa diirnac qofkaas wuu diirnacaya unbaa la kala bedeloo nacyinba waxaa lasoo horreysayayun nadiwaa jirdiid yani qofku diidayo dee isku wanaagsaneyd in weeyaan heestaasi adigu markaad qaadayso dabcan waad wada raacdaa markaad qaadaysid heestaasi adiga wax saameyna miyay kugu leedahay wallahi walaa horta markii ereyada lay dhiibayay igumay lahayn laakiin markii dambe imika igu yeelatay oo waxaaba la moodaaba dadkii dad iigu dhowaa ma garanaysaa ayuunba iyo heesta wa isyar waafaqeen amrkailaqabsadeen aad baad umahadsan tahay heesta ereyadeedii laxankeeda ayaan jecelahay bal inaad inagu soo dhaweyso erayada kadib unbaynu ka faallan doonaa ha erayada waxaa leh daha cabdigaas nin leedha laxankana waxaa leh walaalka mustafa dollar marna fanaankaygan aada u salaamayo muusigu waa macalinka maxamed cabdilaahi diiriye bashaawi bal heestaasi aynu soo wada daawano nacdiir kadibna qaybaha kale barnaamijkeena ayaynu dib ugu soo laaban doonaa daawasho wanaagsan Just
talk.